madaxweynaha dalka maxamed cabdulaahi farmaajo oo dalka imaaraadka carabta ku tegay safar qaadanaya muddo 2 cishaa ayaa dalka dib ugu soo laabtay waxaana garoonka diyaaradaha magaalada muqdisho ku soo dhoweeyey xubno ka tirsan dowladda federaalk ee soomaaliya safarka madaxweynaha ku tegay dalka imaaraadka carabta waxaa faahfaahin ka bixiyey wasiirka dowladaha arrimaha dibadda soomaaliya cabdulqaadir axmed khayre madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk soomaaliya madaxweyne maxamed cabdulaahi maxamed farmaajo iyo wafdi hogaaminaya ayaa oo ka mid ahaa ayaa ku yimid booqasho gaaban waddanka isu taga imaaraadka carabta daraad madaxweynaha markuu yimidna waad aragteen si fiicana loogu soo dhaweeyey shalayna wuxuu wada hadal la galay dhexal sugaha waddanka mudane sheekh maxamed bin zaayid oo si fiican ugu soo dhaweeyey qasrigiisa iyo madax kale oo ka tirsan dowladda imaaraadka carabta wadahadal fiican oo dhaxalgala la galay madaxweynaha dowladda isu taga imaaraadka carabta wadahadalkiina waxay noqdeen mid aada miradhal u ah sidaad ogtihiinba dowladda imaaraadka carabta waxay ka kaalmaysaa soomaaliya qaybo fara badan oo ka mid ah amniga dhaqaalaha horumarinta maalgashiga caafimaadka iyo madaxweynahana uu aada ayuu uga mahad celiyey gurmadkii degdegta dowladda imaaraadka carabta oo lasoo gurmatay dadkii argagixisada zoobe wax ku gaareen iyo dadkii la qaadayba dhaawacyada ka mid ahaa iyo dawooyinkii la keenay sidoo kale dhaxal sugaa wuxuu aada madaxweynaha uga wareystay xaaladda waddanka hadda ku sugan yahay amniga gaar ahaan waxaa kale oo madaxweynaha iyo dhaxal sugaha ka wada hadleen sidii mustaqbalka soomaaliya laisaga kaashan lahaa iyo mustaqbalka mantiqada aan ku noolahay oo dhan ee siyaasadda hadda taagan ummadda carab guud ahaan gaar ahaan geeska afrika wadahadalladiina waxay noqdeen kuwa miradhal ah madaxweynaha iyo dhaxal sugaha waa isku afgarteen wadahadalladii aan meesha u nimid sidaas darteed booqashada waxay noqotay booqasho dhinacyo badan taabanaysa miraheedana u ahaa miro guul dhaliyey.